horyaalka kubada cagta ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxaa kooxda cala sabiix asaas telecom markii shanaad oo xiga sanadkan ay guuleysatay horyaalka kubada cagta ee jamhuuriyadda Djibouti kulanka ugu dambeeyay ee horyaalka ayaa waxaa ila dheeshay kooxda jaamacadda Djibouti kulankaas oo ka dhacay garoonka CTN ee ku yaala xaafadda Leer ee municipal ayaa waxa uu noqday mid ku soo dhamaaday 6-1 waxaana kooxda cala sabiix asaas telecom sanadkan ay heshay markii shanaad horyaalka kubada cagta ee jamhuuriyadda Djibouti ciyaartaasi ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli Djibouti uu booqasho ku yimiday ciyaartoyga kubada cagta ee caanka ahaa ee u dhashay dalka Cameroon ee ah Roger Milla waxaana kulankaasi ka qayb qaatay sidoo kale xoghayaha dowladda dhalinta ee sportiga mudane Xasan Maxamed Kaamil ciyaartani ayaa waxay ahayd mid u dhigatay finaalka horyaalka kubada cagta ee Djibouti iyadoo sidoo kale ay barbar socotay kulankii kale ee dhexmariyay kooxda Park ee marsada iyo sidoo kale kooxda kale ee gobolkaasi dhexil ciyaartaasina waxay ahayd mid ka dhacaysay garoonka kubada cagta ee qaran ee magaalada Xaroon Goboleedka ee Cali Sabiix ciyaartani ayaa waxaa ciyaartooda kooxda asaas Cali Sabiix telecom ay ku soo galeen dardar aad u dheeraada iyadoo ay ka go'neyd inay helaan horyaalka Djibouti ee kubada cagta kadib markii 4 sano isxigay ay ku soo guuleysteen waxaana ciyaartaasi si aada u muquuriyeen ciyaartooda kooxda jaamacadda Djibouti oo ay ku qaraaceen 6-1 ciyaartani ayaa waxa ay noqotay mid u suura gelisay kooxda asaas telecom oo dhibcaha ay isku eriyeen iyada iyo kooxda boorku in guusha ay hesho ayna sidaas ku qaado horyaalka Djibouti ee kubada cagta kulankaasi markii uu soo dhamaaday ayaa waxaa wareysi la yeelanay ciyaartoyga Daher Shevchenko oo ka mid ah ciyaartooda hadda waqtiga uu sii dhamaanayay ee kooxdani asaas Cali Sabiix telecomka Shevchenko waxa uu ahaa ciyaartooda ugu wanaagsanaa ee soo mara Djibouti ee kubada cagta isagoo ahaa weeraryahanadii ugu fiicnaa ee jamhuuriyadda Djibouti waxaa sidoo kale aan wareysi la yeelanay mid ka mid ah taageerayaasha sida tooska u daba jooga kooxdani asaas Cali Sabiix telecom oo weliba aan gacan sarayno oon ku badinay 6-1 wallaahi farxaddeeda haddaan sheegno waa shoobanaagii shanaad uu isku dabixiga waa weli heer aan la gaarin waa la arkay 4 sano isku dabixigta maanta rekoorka waxa aan jibinay 5 gaarnay waa farxad waxaana ka farxaddaasi waxay maaragtay inay muujinaysaa in maaragtay inay teeraankii aan ku horeynay aan maaragtay wixii itaan aan leenahay iyo wixii ciyaar aan soo diyaarinay aan muujinay iskoorkuna macnihiiga uu yahay waxaanan kubadda markay bilaabmayso horta wax laga sheegi kale ma jirto maadaama waa laba rag waa 11 qof waa laba lugood waxay ku ciyaaraan anigu la laba lugood baan ku ciyaarnaa laakiin waxaan xoogga saarnay waxaan eegnay bilbilowgii ilaa maata xagga soo gaarnay ciyaar qotaa ka hadhay markaasi ciyaartaa ka hadhay waxa oran wixii aan halo hayno oo dhan aan ku soo daalay inuu turmoogi loo kacayay ee subax shan cisha subax la ciyaaraa oo subax la ciyaaray oo galal la ciyaaray ayaan oranay aan muujino aan ku tusno ekibka maaratay inay naga soo horjeeda laakiin iskoorku marka ay bilaabatay bilowgiiba waxaan maaratay inay aad u garanay inay iskoorku aad ay u badnaan doonto shaqeeyayaasha ugu weyn ee telecom baan ahay magacaygu waxa la yiraahdaa Ari waan faraxsanahay 5 sanadood baan iska daba qaadnay maanta waa maalintii ugu dambeysay guushii waan hananay dadkan waxaan ka leeyahay reer Cali Sabiixa waan igu soo soconaa waan soo qaadnay baalkii markii hore waxaan lahayn kolley waa badinaysiin kolley baalkan waan ku soo talagalaa markasto waan ku soo talagalaa waanan badinay ilaahayna wuu nala qabtay sanadaha soo socdana sidaa baan u qaadi doonaan weligeyba saabaan u qaadaynaa.